taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland ee kala ah taliyaha ciidanka booliska Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka militariga Sareeye Gaasnuux Ismaaciil Taan iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa shir tiraayid oo ay ku qabteen qasriga madaxtooyada ee magaalada Laascaanood ka hadlay howlgallada ballaaran ee lagu sugayo ammaanka ee dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka wado gudaha magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyay. Taliyayaasha ayaa sheegay in ay dadka aan u dhalan Soomaaliland wadaan howlgallo ay ugu celinayaan deegaanadoodii si nabadgelyo ah. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen dadka neceb horumarka iyo nabadda Soomaaliland iyo waliba madaxda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan amniga gobolka Sool cidna aysan u daba fadhiyin cidii caqabad ku ana laga suulin doono. Shirkan jaraa'id halkan aan ku qabanayna aniga taliyaha ciidanka qaranku wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan amniga Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay muddo imika laga joogo 10 sanadood magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo aan ka dhicin dalka intiisa kale, taas oo u eegeed ama ahayd mashruucan ka socda Soomaaliya oo Soomaaliland ka nabad qabto. Annagoo amniga u xil saaran waxaanu go'aansanay inaanu suulino, annagoo Ilaahay la kaashanayna inaanu ka suulino kansarka ee gobolka Sool dhex fadhiya gaar ahaan magaalada Laascaanood ee raggii haldoorka ahaa iyo hablihii haldoorka ahaa ee magaalada u dhashay ama Soomaaliland dhammaanba ka koobnaa cid kastaba ha ahaadaane laynaya inaanu ka suulino ayaanu go'aansanay. Laascaanoodna noqoto insha Allah way noqonne amnigeedu amniga caasimadaha kale ama magaalooyinka kale Soomaaliland oo kale inay noqoto. Taas waftigan u yimi waxaanu go'aansanay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Soomaaliland ahayn si aanu gunta u gaadhna amniga in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan. taa markaanu qaadnay tallaabada dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taala aan ahayn baa maaragtay fikrado kale ka bixiyay. waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya koow ka tahay amniga dalkayaga annaga ka masuula, Ilaahay baa ka masuula, annagana ka masuula. cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto. waxaan leeyahay qolooyinka qaylqaylinaya magaalooyinkiina u taliya, caasimadiina u taliya, mashruuca xamar ka socda Laascaanood kama socon karo. waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa si ixtiraam iyo abni ay ku jirto, si asluubi ku jirto ayaa dadka loo raray, gabadha loo kireeyay, waa la ururiyay, cuntaa la siiyay, biyaa la siiyay, waa la tira koobay. sidaas dalkoodii lagu qabatay. dadka reer Laascaanoodna aad iyo aad baan u hambalyeynaa, madaxda gobolka aad baan u hambalyeynaa. codsigana markii hore iyaga keenay, markii dambena way iskaga garab taageen, shaqadii baa si wanaagsan loo qabtay. dawlad ku sheega xamar ku dhisan waxaan u sheegi lahaa dadka reer Soomaaliland waxay is-ilowsiyaan dhibaatadii ay u geysteen ayay is-ilowsiyaan oo ay isliqsiyaan. waxaan ku oran lahaa nabaradii aad dadka u geysateen ha xoqina oo dhibaatadii dadka dib ha u xusuusinina. waxaan nahay ummad dadku la noolaan karo, uu dhex geli karo, uu la ceeshi karo. horena waa la noogu aqoon taariikhiyan baanu leenahay arrinta. inkastoo kala tagnay haddana annagu waan jecel lahay shicibka reer Soomaaliya. dawladduun baan ishaynaa laakiin shicibka waan jecel lahay. waana shicibkuna way wada ceeshaana way wada nool yihiin. waxa keenay halkan dil badan baa ka dhacay. rag badan oo haldoora ayaa lagu laayay oo ilaa 68 qof ah, rag iyo dumar bale. si aan haddaba amniga waddankayaga u sugno oo u ogaano annagoon cidna waxba yeelin, xushmad iyo ixtiraamna ugu hayno dadka reer Baydhabo iyo dadka kale ajnabiga kalaba. si sharaf leh aan amnigeega aan sugnaa, si sharaf leh inay uga baxaan ayaanu go'aan ku gaarnay. cidna waxba maana yeelin, cidna maana hagaardaamayn, laakiin si sharaf aan iska saaray si aan annagu amnigeega u xasilino. dadka hadlayana markii horeba nabad bay ku noolaayeen, Hargeysay nabad ku joogaan, Burcay nabad ku joogaan. ciddii nabadgelyo waddankeega ku joogaysa annagu cidna uma maanaan diidin, laakiin ciddii marti edab xun noqota waa saarana maanta iyo bariba daarana ama aan u soconay
amnigu in nabad lagu noolaado oo dilaalkan la ogaado meesha sal ku hayaan oo la daba galo baa waajibkaygu waa anaga aanu sidin dadku inay nabad ku seexdaan oo xoolahooda nabad ku iibsadaan oo habeenkii baabuurta nabad u socoto weeye in la soo afjaro oo waxaan waxa ka socda la daba galo baan isugu nimi wax ayagaasoo madaxa waxaan leenahay dadweynaha inaad nala shaqaysaan baa fiican nabadda waa innaga u baahan meelaan maamul lahayna meel maaha waxaan leeyahay ammaankaa laga shaqeeyo